kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furadaa wararka ugu dambeeyey waa subaxnimo jimca ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah iyo kashifaad fahad yaasin oo dalka iiraan ku sugan hubna loo ballanqaaday islamarkaasina hub kala soo degi doona magaalada muqdisho si dhuumashana halkaasi ku joogo laba sano ka hor magaalada muqdisho waxaa laga daadgureeyey dhallinyaro badan waxaana loo qaaday dalka eritriya halkaasi oo tobabar uga socday labadii sano ee lasoo dhaafay walow ay dowladda beenisay in askar loogu tababarayo asmara dhallinyaradan oo xitaa loo diiday inay dhadhaqaaq sameeyaan ayaa loo tababaray qaab ka duwan kuwii ciidamadii horay loogu tababari jiray dowladda soomaaliya iyadoo ciidankani la baray keliya madaxweynaha talada haya loogu ilaaliyo sidii loogu ilaalin lahaa kursiga uu awood isticmaalaan islamarkaasina keliya filla soomaaliya loogu talagalay dhanka kale taliyaha nabad sugidda qaranka fahad yaasiin xaaji daahir ayaa ku sugan dalkaasi iiraan isagoo halkaasi ka soo qaadi doona hubkii loo qaybin lahaa ciidamada ku sugan dalka eritriya kadibna dhammaantood muqdisho la wada keeno askartan oo loo badinayo inay dhowaan soo gaari doonaan magaalada muqdisho ayaa loogu tala galay in lagu caburiyo dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya sida wararka hore loogu tabiyey 5,000 oo ciidamada eritriya lagu tababaraya ayaa la keeni doonaa magaalada muqdisho horaantii sanadkani ayaa warbaahinta qaarkood hore u tabisay in ciidamada loo tababaray sidii u ilaalin lahaayeen doorashada dalka ka dhicayso ciidamadan loo tababaray qaab cusub ayaa la doonayaa in lagu beddelo dhammaan ciidamada ka howlgala gudaha magaalada muqdisho gaar ahaan kuwa madaxtooyada ilaaliya ujeeddada ugu weyn ayaa ah in musharaxiinta la go'doomiyo loo diido la kulanka dadka si aysan u helin fursad ay ku ololeeyaan ilaa laga gaarayo maalinta doorashada warar kale ayaa sheegaya in ciidamadani qayb ka mid ahi loo gudbin doono gobollada dalka si iyana loogu hor istaago musharaxiinta aan dowladda taageersaneen ee xildhibaandoonka ahi isla markaasina halkaasi ayaga go'doon lagu geliyo ugu dambeyntii madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa dhowaan safar ku tagay magaalada asmara ee dalkaasi eritriya safarkaasi oon horay wax war ahi looga haynin ayaa hadda la ogaaday inay qusaysay arrinta ciidamada dhowaan ku soo wajahan magaalada muqdisho mana jirto war arrintaani ku saabsan oo filla soomaaliya ku beenisay si kastaba ha ahaatee fahad yaasiin ayaa halkaasi u jooga sidii hub casriga ugu soo qaadan lahaa maadaama iiraan iyo qatar ay xiriir weyn leeyihiin fahad yaasiin oo u shaqeeya dowladda qatar sidaasina hubka casriga ahi loo gacan gelin doono dhallinyarada lagu soo tababaray dalkaasi eritriya islamarkaasina doorashada ilaalin doono si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka waxaa ku baraarigi doono mucaaradka ugu waaweyn dalka soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen roble ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka oo loogu talagalay in ay daboosho xaaladda deg dega ah ee ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka xarunta gurmadka deg dega ahi ayaa noqon doonta mid isku xirta dhammaan hay-adaha gurmadka dalka oo dhan waxayna ururin doontaa macluumaadka halista soo socdo lana wadaagi doonto dhinacyada ay khusayso ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in markii uu booqday qaar ka mid ah isbitaalada muqdisho arkayna casharadii laga bartay qaraxii ka dhacay isgooyska soobe iyo dhacdooyin kale oo dalka soo maray ay lama maarmaan noqotay dardargelinta dhismaha xarunta oo laamo ku yeelanaysa caasimada dowlad goboleedyada mudane maxamed xuseen roble ayaa u mahad celiyey dowladda iswiidhen iyo bankiga adduunka oo maalgeliyey dhismaha xarunta oo lagu soo gebagabayn doono muddo gaaban si kastaba ha ahaatee xaruntani ayaa horay waxaa u dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali kheyre warbaahinta qaar ayaa arrintani ku sheegtay mid fadeexad ku ah dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale wafdi oo hogaaminaya qoorqoor oo gaaray gurceel madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaaray degmada gurceel ee gobolka galgaduud maamulka iyo shacabka degmadaas ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada gurceel dhinaca kale madaxweynaha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay jaamacad cusub oo laga hirgeliyay magaalada gurceel madaxweynaha oo xariga ka jaray jaamacadda caynulhayaad ayaa sheegay inay muhiimad weyn u leedahay horumarinta tacliinta sare ee galmudug safarka madaxweynaha waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda galmudug iyo mas-uuliyiin kale xog xasaasi ah cali nuur salaad oo ka baxay ololaha doorashada kheyre isla markaasina iska casilay kheyre oo meel cidlo ah ku soo dhacay
hase ahaatee wasiirkii saaxiibka dhow la ahaa ra'iisul wasaare qeyre oo muddo dheer kadib dalka dib ugu soo laabtay. Agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, Cali Nuur Salaad ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba isaga haray ololaha uu wado musharax Xasan Cali Qeyre oo isku soo taagay xilka madaxweynaha ee 4 sano ee soo socoto. Cali Nuur oo ka mid ahaa shaqsiyaadka aadka ugu dhow Qeyre ayaa shaqada ka tagay maalmo kadib markii la riday ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre kadib iscasilaada uu ku dhawaaqay. Cali Nuur Salaad ayaa waxaa lala xiriiriyey inuu qayb ka yahay ololaha uu doorashada soo socoto ugu jiro mudane Xasan Cali Qeyre. Agaasimihii hore ee waaxda warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha oo wax laga weydiiyey arrintani ayaa sheegay in uusan hadda qayb ka ahayn ololaha uu wado Qeyre, wuxuuna carabka ku dhuftay in markii horeba uusan u shaqaynin shaqsi balse uu ka tirsanaa xafiis dowladeed sida uu hadalka u dhigay. "Waxaan ka shaqaynayay xafiis dowladeed ee shaqsi uma shaqaynaynin," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Cali Nuur Salaad. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan ololaha uu doorashada ugu jiro Qeyre ka bilaabay wadamada deriska ah sida Jabuuti iyo Kenya uu booqasho ku tagay. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa rumaysan in Qeyre uu waayey xubno firfircoon oo uu lafdhabar u ahaa ololihii doorashada ee uu ku doonayey xilka madaxweynaha qaranka. Si kastaba ha ahaatee, Qeyre ayaa iminka Kenya waxa uu joogaa sidii halkaasi oo ugu soo jabhadayn lahay kursiga madaxweyne farmaajo uu ku raaxaysanayo. Hase ahaatee, dowladda Kenya ayaa uu saaxiib la noqday isla markaasina xildhibaan mar uu la shiray ama sanataro waxa uu sheegay in ay ka caawiyaan sidii uu kursiga ugu toori lahaa madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, wasiir aad ugu dhow Qeyre oo Muqdisho kusoo laabtay waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay sii hayaha xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo muddooyinkii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ku maqnaa. Wasiirka ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa si diiran u soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo dad kale oo aad u fara badan ama taageerayaashiisa ahi. Xildhibaan Ducaale oo ka mid ahaa rag aadka ugu dhowaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre si weyna uga soo horjeestay xilka qaadistii lagu sameeyey ayaa muddooyinkaani ka maqnaa dalka. Siyaasiyaha wasiirka amniga oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow dhow Qeyre ayaa la hadal hayaa in uu ku jiro wasiirada xilkooda waayi doona marka lasoo dhiso xukuumadda cusub. Wasiirkani ayaana shaqayntan iyo markii Qeyre baxay kadib markii awooddiis la xadiday. Soo dhaweynta maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde loogu sameeyey siyaasiyaha wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in ay ahayd dhoola tus uu isku muujinayay wasiirka oo loolan adag kala kulmaya xilligani filla Soomaaliya. Dhinaca kale, guud laabay oo ku laabtay Jowhar iyo dowladda federaalka oo ku adkaysanaysa madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen guud laabay oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cali guud laabay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar si weyn ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed, xildhibaano, wasiiro iyo dadweyne aad u fara badan. Intaasi kadib, madaxweyne ku xigeenka ayaa waxaa loo galbiyey dhanka xarunta madaxtooyada halkaasi oo uu ku bilaabi doono kulamo wada tashi ahi. Master Guudlaabe ayaa ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle ee 4 sano ee soo socota isagoo maalmihii u dambeeyey taageero ka raadinayay dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in la qabanayo doorashada Hirshabeelle iyadoo aan xal loo helin tabashada beesha ugu weyn gobolka Hiiraan, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda la gudagalo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Socdaalkiisa magaalada Jowhar ayaa waxaa sidoo kale kusoo aadaya xilli uu ismariwaa ka taagan tahay doorashada Hirshabeelle kadib markii uu dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ka hor yimid jadwalka doorashada oo ay soo saareen guddiga farsamo ee maamulkaasi. Sidoo kale, madaxda Hirshabeelle ayaa ku kala aragti duwan arrimaha doorashada, waxaana dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Cismaan Barre Maxamed uu shaaciyey in doorashada ay waqtigeeda ku dhacayso walow haatan la joogo xilli loo asteeyey isla markaasina uu dhammaaday muddo xileedka maamulka hadda jira. Hirshabeelle ayaa wajahaysa duruufooyin isbiirsaday sida amni xumo, dhaqaalaha oo aad u liita, fatahaado, khilaafaadka dhanka maamulka ah iyo dhibaatooyin kale oo lugaha qabtay horumarka maamulkaasi oo ah kan ugu yar dowlad goboleedyada dalka ka jira.